salaanka bacdi waxaan u malaynayaa hadalka muhiimadiisa maalintii hore furitaanka waa hadalkaygu ahaa waxaan aad ugu faraxsanahay dood wadaagan aqoon isweydaarsigan kulan wadareedkan wadaba magacii la doonaha loo sameeyay inuu muhiim u yahay maamul wanaagga iyo isku xidhnaanshaha haykalka dowladnimada waxaa kaloo muhiimadeeda iska leh waan soo dhawaynayaa oon isku dayi doonaa hadda kadib inaan ama halkan ka dhigno ama koorsooyin haddii la kala meelo kaloo dariska ama meelo kaleba ha loo qaadeen inay jiri doonaan bal ku talagal aan diyaarinno oo kulamadan oo kale ama tababaradan oo kale hadda ka hor baarlamaanka iyo agaasimayaasha guud iyaan u heli jiray laakiin ilaa wasiirada laftirkooda sababtoo ah dhisidda qofku iyadaa muhiimad gaara iska leh taas si aan uga sii faa'iidaysanno bal inaan hawshaana isku dayno inaan waayo qofku markuu goobtiisii shaqada joogo casharada iyo waxa uu qaadanaya kulligood xataa waqti uu cidhiidhigu ku noqonaya laakiin marka aad u firaaqa noqoto oo meel ka baxsan goobtaadii shaqa aad joogto waxay kuu noqonaysaa faa'iido iyo waqti dheer inaad geliso oo si dheer uga faa'iidaysato waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan oo kalena insha allah saan idiin sheegay inuu igula soo noqon doono waxaad haysataan golaha wasiiradu agaasimayaashii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ka jiray waa xaqiiqa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland ay leeyihiin waa agaasimayaasha Soomaaliya ugu fiican ee aqoontoodu ay keentay aan lagu keenin recommendation iyo garab iyo hebel lagama helayo maanta hal qof oo agaasima oo cid ay garab ku keentay hal qof maanta lagama helayo nasiibka cid waliba ma ay helayso wasiir kasta oo la keenaana waxay base u noqdeen agaasimayaashu inuuna shaqaalaha uu leeyahay la tegin oo uu wasiir hebel baa keensaday agaasimaha oo bayskii wasaaradda inuu maamulkii joogo oo wasiirka la bedelay uu kaliya uu ka baxayo wasaaradda haykalkeedu uu sideeda u sii jiri karo taas waa waxaan isleeyahay Soomaalida inay tusaale u noqoto maanta ay noo fiican tahay laakiin maxay intaas oo wanaag ku iman karaan waxay ku iman karaan hogaaminta laga soo bilaabo madaxweynaha ku-xigeenada wasiirada leadershipka iyo hogaamintu siday maamulka u daadajiyaan iyo sida shaqada loo wado iyo shaqada lafteedu baysu tahay ku xidhnaanaysa waxaan rabnaa markaa inaynaan beerdaraynin aqoonta la idin siiyey maalmo dhaweed waxaan aad ugu mashquulsanaa hadalatii oo aarada ka yimid iyo wasaaradaha shaqooyinkooda oo isdhex galay oo aan si cad aan qof walba u siinay bal inaan ogaado cabashooyinka wasaaradihiisa ilaa 9 bay noqdeen qaar ka mida wasaaradaha waxaa ka maqan oo tabashadooda qayb ka noqonaysay wasaarado kale oo la soo kordhiyey oo lagu soo biiriyey shaqaday qaban lahaayeen baan u muuqanin oo shaqadii uu shalay qabanayay baa u muuqanaysay qaar ka mida waxaa laga yaabaa tii oo aaradooda laftirkeeda wixii ku qeexnaaba inaynan fiirinina waxa kale u baahan yihiin inay bayskoodu noqoto qaar ka mida shaqooyinka ay lahaayeen waa dhab yaa wasaarado kale iyaguna dhinac fiiri dastuurka waxaa la yidhaha waa la tafsiiraa af Soomaali buu ku qoran yahay haddana macnihiisu markuu wuxuu sharci xeer yahay wuxuu u baahanayaa in macno kale iyo bal cid sharcigii garanaysaa oo loo yaraa loo diraa waa isagoo luqadii ku qoran yahay af Soomaali ay tahay quraanka waad aragteen marka hadda mufassiriintu ay ka hadlayaan mufassir hebel aayadda meeshaas uu marinaya mid kalena aayadda halkaas uu marinaya tafsiirkii wuxuu kala yeelanayaa macno kale laakiin tii oo hadda aan soo qoray luqad kuma qorayn sharci wuxuu ku qoraa luqad sahlan oo la wada fahmi karayo haddana saas ay tahay waad u baahantiin in marar badan la qeexo oo loo sharaxo oo bal qodobada la isku hayo laftirkooda ee tii oo wax ka jiraan in la qeexo wasiiraduna ay ogaadaan wasiirada haddii maanta la yareeyo 8 wasaaradood ka dhigno Soomaaliya dawladdu ugu horeysay daakhiliyada 8 wasiir bay ahayd markii uu dambeysana waxay gaadhay dhowr iyo 20 wasiir isku tii oo armeen noqonaya 8 wasiir social waxaa jira social sector wasaarada la yiraahdo hadda inaga social isugu kan qaybsan oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo
isboo dhalinyarada iyo maxay iyo haweenka iyo kulligood maanta waa wada wasaarada Soomaa marka haddana TOR-kii 1954 iyo kan maanta maxaa u dhaxayn kara haddana 12 wasaaradood iyo 20 wasaaradood maxaa u dhaxayn kara kulli hada waxay cadaynaysaa mar walba oo la badiyay waxay garbaha ka rifaysaa oo dhimaysaa shaqo wasaarad ay lahayd oo markii hore ay joogtay maalintii hore guddi waan magacawnay arrimaha bulshada jirtay markii hadda maamulkan uu ku meel gaarka guddi 8 baan 7 toddobada xubnood baa waxay matalayeen maanta inta golaha wasiirada aad ku fadhidaan taas markaa waa mid u baahan wasiirku inuu ku baraarugo had iyo jeer wixii lagu daraana inay wasaaraddiisu qayb ka noqonayso wasaaradaha wax ka soo galeen wixii laga dhimaano inay wasaaraddiisa ku soo kordhinayso inaga laftirkeena qaybinta iyo clan balansiga iyo xaaladda aan ku jirnaa waxay keenaysaa in wax badan la ballaariyo waxaan gaari doonaa inaan aad u soo koobno oo aan duruufta aan ku jirna laftirkeeda ay inoo xadayso wasaaradaha aan dhisayna iyo siday noqonayso laakiin waa mid aan la qabno dowladda Soomaaliya oo iyada lafteedu markii golihii wasiirada la dhisay culayska fuulay iyo sida ay qabaa'ilka wax loogu qaybinayo qayb ka noqotay inaguna waxaad ogaataan levelka koowaad ee dowladda Soomaaliya raadkeeda ku jiray inaan inaga nahay sababtoo isteedada kale la mid waan ka weynaa markaan ka weynahay maaha daada maaha dhulka inaan ka hadlayo laakiin waxaan uga weynahay deegaanada iyo dadka degan iyo community-ga iyo intuu baaxadda leeyahay yaa intii Soomaaliya baaxadda ala lahayd oo dhan taasaa markaa keenaysa iyadana waxaan u baahanahay in markaa la ogaado waxaan ka shaqeynayno iyo xaaladda aan ka hadlaynay waxa ay tahay waxaan rajaynayaa macadkan iyo professorka iyo kulligood inaan meelo goobta shaqada ka baxsan oo wadamadaas kale ah Ethiopia noqotay Kenya noqotay Uganda noqotay Djibouti noqotay inta deriska meesha alaaliya meesha aan ku fulin karo inaan siminaaro ugu diro oo bal wasaaradaha markaas shaqeynaya iyo ilaa kuwa countiyada iyo soo shaqeynayaan wax walba la ogaado inaan ku dadaali doono inaan barnaamijkaas aan sidaa u sameyn doono sida aan xildhibaanada iyo wasaaradaha qaarkood iyo agaasimayaashii aan u sameynay tababarkaasi waxaan u baahanahay wixii aad ka barateen in la fuliyo laba xaalana golaha wasiiradu ay wixii hadda ka dambeeya dib loo joojiyo soo daahitaanka xafiiska laga soo daahaya shaqada aroortii oo qofku inuu dawaamkii iman waayay ay wax kala noqoto iyo degdega looga baxaya xafiiska oo waqtigii shaqada oo aan la gaarin shaqadii laga baxayo oo shaqadu waa inay waqtigeedu xadidan tahay waqtina ay leedahay I hope aad waxaan u jeclahay inuu commissionerkii shaqadii shaqaalaha iyo ay joogaan agaasimayaashii iyo kulligood in la ilaaliyo waqtiga shaqada oo ay noqoto qof waliba shaqada inuu soo gelitaanka iyo la ilaaliyo qoladan shaqadii shaqaalahana ay dib ugu sameeyaan riqaabo ama dabagal dadka commissionkan wax ku qaadanaya ee shaqaalaha ah in mantal iyaguna ay diyaariyaan cidda joogta iyo ciddaan joogin iyo meesha ku maqan tahay iyo waxay tahay oo wasaaradda guud ahaan taasoo kale waxaa cillad hadda nagaga timid waagii lacagta intii mushaharka la bixiyo bay master loo diri jiray oo voucher la saxiixi jiray oo qofku wax saxiixi jiray waxaa hadda cillad noqotay lacag mushahar oo la bixinayo oo qofka telefoonkiisa ay ugu dhacayso bishu markay accountkiisa ay ugu dhacaysaa qofkaasi marka hadduuna helin saxiix joogta oo maalin walba bixitaanka xilligeeda iyo soo gelitaanka saxiix uuna samaynin oo qofkii iman waaya marka aan la joojinin mushaharkiisii waa waddanka oo dhan cillad maanta Soomaaliya oo dhan ka taagan ciidankii bay ka taagan tahay oo shaqaalihii rayidkaa bay ka taagan tahay oo bulshadiiba dhinac walba u taabanaysa waayo uma bislin inaan shaqada siyaalo badan isugu koobo marka waa in la dhigo buug ama electronic system oo aroortii shaqada cidda qalaysay ay ka shaqeeyaan waliba commissionka civil service in shaqaaluhu ay sign gareeyaan aroortii xilligay galayaan wasaaradda la dhigo xilligay baxayaan ay saxaan si shaqada dawladdu ay u qabsadaan wasaaraduna sidaas oo kale iyagu waa political wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo inay la socdaan shaqada oo iyagu shirar bay banaanka ugu bixi karaan shaqooyin badan baa jira waxaa kaloo rabaa inaan idinku daro in la soo saaro qoraal ah agaasimo guud
وأن وزارة دي سورقت كودن شقائنا وبحية يفسحنا وبحية متكودن إنه نبيح كذا وزير كي وزير حيانكم إنه مدحتوية كقاطان شقاه ده وبحية وين على علمنا النقطة واللوجي هاي هذو فسحوا بحيانا وين اللوجي لكن ما دعي دون تهدي لها هذا أنا يهب سبنار كان إلا يدين كدر يفعلان الله إن ما نور بالارك أون ديار دول سي سارية لسوا سارية والوزير هذا الكلام بعتاوي سفر بوجه والمعاق وداعي وسلامته يروح على مستية شغير بين هذه لا وين كانوا عيدنا موجة مركا وين النقطة برميشن إنه تشرو ومحتويته أي كور قبته قفك بحي يقولها وسير هذا هي صوته وبحي هذه شغلة ودرايه هي هذو فسح عادي قليل أجاسي وياش جود وين وزارة دي كور قبتها سلاين النهار أجاسي واحد يد هي شغالة بالشغل ريتك وزارة دي هذا فسحه ويمكن مش يكون أوجيه قفك عسينه شغال فسح أما شغال وبحي والروتيشن كهذا اللي قاله سي شغال وأين أوضي يعني لكن هذا نقطة فري يقفل يسود دون هاي سيال بلاد بان معنا سيالك بلاد مشاركة ويسور لعيا وبرب ولا مشغل لفتي على سامينكم يا لنا أريدها سي سناد هذا الأشياء دينا يوم أنت كودينا يا وإن استركشن بحيا بري لقى بلابنا عندنا إنه دقيق دون أن كفى إذا سنو سيمينار كان أنا السوق وانا إنه لفت كانوا ضد وحالنا أخبارها أقوى وحيقولها كسو شقية عيب معها قف وحاول أقولن إنه أشياء كوا كلا صاحبتي لك على كورسلا وحي أقول سويدارسي المرة الموضوعي وحعيب معها وح صحفي عن إن قفل وقفك كلا وحدير يعني أدوي ديسته هو حدا نقول إن هذا إلى هذا المسألة أنا ما أقانه بركي وهذا ما لها أنا سويت شوية مسألة أسبل إيجا حوان وقبانا عيب معها أقان تيجي أوفي عن تي بل قفكو إنه إلى هذا الشيء ما أقانه إلا يجي فائدة رواي ما جاهل قف كاسي وحاجة جاهلة قفك وحنا أقول وين دادي أنتو إلى هذا وحي لها مسناد وحينا أحمك الجربي marka qofku inuu yiraahdo shaygaas aan u baahnay inaan qoran kororsi u helo arintaas waxa baan ahaa shaqo kale cilmi kale mechanic baan ahaa engineer baan ahaa waxaan qabtay shaqo oo caafimaadkaan rabo inaan wax ka barto anoo engineer mechanical engineer ama civil building engineer ka soo baxay engineer maanta haddaan iraahdo caafimaadka inaan intaan weydiiyay iraahdo warbal hebelow maxaa caafimaadka ka taqaanaayo isaga aqoontii wax ka weydiiyay ama aan xoolaha barnaamijkoodii wax ka weydiiyo ama aan beerihii idhaahdo beerahan aan u baahnayniyo wadankeenu maxaa beeruhu ay u baahan yihiin oo fertilizerku muxuu noqon karaayo humuska ay heli karaan maxaa ugu fiicanoo digadu ma waxba inoo tarin yani ceeb ma aha marka iyada lafteeda aan dib isu weydiino oo hala isweydiiyo qofku ceeb ma aha waxa uunan aqoonin inuu weydiiyo cidda isaga aqoonta ku dhaanta taas markaa aan inaga dhexdeenu kala faa'iideysan oo aan shirar googoosa qaban oo sektarada aad isugu xidhantihiin arrimaha bulshada wax soo saarka security-ga iyo noocaas yani waa wasaaraduhu waa sektarada laftirkooda shirar gooni ay yeelan kara waliba wasiirada inta badan shirarka u yeedha waa inta ugu actifsana si nin walba activity-giisa iyo inuu active yahay loo ogaado aan maalinta dambe maqla wasiir hebel baa sektarkooda intii ahaa yaa shir isugu yeedhay oo shaqo noocaas ay qabanayaanoo waa wax fiican waa lagu faanaa taa laftirkeeda balse aad u kala ragsantihiin iyo saad u kala gabdhaysantihiin waan ogaan doonaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo professor Tom iyo tiimkiisa